fadhigan oo ay soo xaadireen 24 mudane ayaa waxa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax waxaanay xil dibaanadu ku ansixiyeen fadhigan ajendaha kal fadhiga 45aad ee golaha wakiilada Somaliland waxay raali ahaanayaan naga ahaanayaan ajendihii sida aan u kala hayno ay u diyaar u yihiin baa loo soo kala horaysiinaya hadba kii diyaar ah golaha dhexyaal kuwa aan diyaarka ahayna waxaan gudiyada ku fararnaa inay soo dhammaystiraan soo dejiyaan waxaa ka mid ah ka caruurta xakamaynta tahriibka oo ku jira ajendaha weyn la keenaa wiikan dhexdiisa macdanta marka waxaynu siday u kala loo hayaa loo waxaynayaa waxaynu ku dadaalaynaa inuu xeerarkan iska dhammaystiro intii aynu dhammayn karo waqtigana la dhowro khamiis iyo jimco waa fasax khamiista way iska arbacada waynu shaqaynaynaa laakiin khamiista iyo jimcaha waxaan garanay inaanu xildhibaanadu muraadadooda khamiisaha ay soo dhammaystaan koorabkuna waa buuxaa waxaynu cod gelinaynaa ajendihii shariic afartanaad 24 xildhibaan baa jooga xildhibaanada ogol in la ansixiyo ajendaha 45aad gacanta ha taageen gacanta ha la dejiyo xildhibaanada diidani gacanta ha taageen yaa ka aamusay ajendihii 45aad waxaa ansixiyay 14 xildhibaan ciidamadiidii ciidamkaba aamusan gudoomiyuhuma codayn ajendihii sidaas uu ansax ku yahay ansixinta kadib waxaa xildhibaanada loo qaybiyey xeerka liisamada ganacsiga oo hore u yaalay golahaasi islamarkaana ay ka doodi doonaan maalmaha fooda inagu soo haysa haddana waxaa jiray xeerka liisamada oo warbixintii la bixiyey ha loo qaybiyo xeerka xildhibaanada ha la soo akhriyo sabtidaana doodiisa la gelaya haddii ilaahay yidhaahdo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom